what happens when you get burned. Xilligan qofsoo jeeda ma is dhihin buumad ilaa ma isoo jeeda waxaa isdhaha nijmo adiga oo qofka xilligan kaliya soo jeeda ka qaade maad booe sadaana because he's a sheikh xil xuna sixir galabta markaas had soo kacyado ii tahay anno lix saac ii tahay ma xayna ma shan saac eleven I'm 12 had waxaa utaqaada yep well waalaikum salaam wale qofka magac carabiga wata aabe magacaas ma akhrin karin mafaad carab si loo akhrina way ilume marka hor laisfaacan horta ma waxbarayno balaakiinse adoo magac soomaali oo qurux badnaysan kirsa af carabi magaciisa maxaa ku falaysaa just you know waa dhuhooyaa dee fikirkeega oon iskaabul ayaa soo jeedo well qiyaasa ugu garaada in iskaabul inaad tahay dee maadaama soo jeedid hey sobed okay mohamed romance maayelin waxaa xirana gabsa oh my god macayn leg waxaa xiranahe gabsaar oo weyna xirana mafaante well cayil wax fiican ma aha laakin dadka cayilana dad xun ma aha laakiinse yno macayilina si caatu mooyaane gabsaar weyna xirana laak sas darteeda si cayil siinoosa mafaante sawirka muqdisho gadaasheeda mujeedeen muqdishanahayo dhal magaalo madaxdeed waxaanahay muraayad thank you wax kale dagulaya malaha laakiin sheeki io sheega caawa because hadda soo kaca musasalkiiga fiirsana netflix musasal fiican tv showyada ka fiirsado mid xala bilaaban kuley ilaa season 2 maanta dhameeya seriously so u fiicnaa keliya danteedoo dhan waa usoo daaya mafahantay haddaa fiirsadid maxaa lahaya netflix tv show ka daawadid wallahi tv showgan sheegoy hadda daawada mafahanteen wallahi waa tv show macaan xuqseeya is sheeg askar oo afghanistan oo tagtay dagaal oo hadda markay kusoo laabteen wadankooda dadkii ay kusoo xumeen wadankaas weli ay daba taagan yihiin sheekada dhan gangska gangsters ku bedeleysaa so daawada wallahi ilaa xad masal fiican waa anigi xala saq dhex ka seexday saag markaa soo kaco kuri kusoo waabax meela aada soo laabtay saa u fariistay galad kuita saa ka kacay markaa dhameeyey nasteexa waxaa laa shuurer abaayo SHOOTER shooter you know shooter allah nasteexo taw daawo wallahi it's really it's amazing tv show heesta calanka mom nooga tuur xubi well heesta calanka waa jeclaa laakiin aan ka hadlo maamo waxaa soo baxda gabdhaha adeeg iska dhigadhees oo karti iska dhigadhees seriously maamo lofa ku amfanteen had video waa daawanahay dheheesa oh my god waxay dhehees anima intaba ka sheega laakiin trust me maya baa saas ma aha nasteexo waxaa hoosa kuusu quraya fiiri no waa soo qaldig shooter ya waa kaasa hoosa kusoo qora nasteex maiski daawo waa kaa qaada boobe waalaikum salaam asxaab wa horay u dambeysaa meeshaan u jeeda well you know waxaa hey horta ma ogtiin dhammaantiin tv youtube channel afurtay waxaa lahaa najmo fiasco youtube channelkee meeshka hor maaragt videoyaasheeda soo laabanaya laakiin
جارتي صلاة وانا انا وين مفهم حد ورطة ما نهر طويلة لهاد لو حيودي هم تخدام نجم بحو يري انتا صومالي دي اوبي لاو دي اي فيسبوك فيديو اللي صوت لغا يو ده انتا اسكو دوا يا عين اسكو دوا يا عين وهاد فيسبوك دم وحشتاي وحا صوب بحا قداش هذا او تي او فيديو فيسبوك صوت لغا ما دان احكينو يرو ومدي ودم واسكو دحيا عدي ومدي اوالي انتا اوبي لاو دان اوغ نحبه well any facebook marka video soo gelna imaan moqtaha just umada wal ama you know somalina somaliwan umada dhan hor waxa u dhaad hadaan wax fiican dhigi kirin waxba ha dhihin ba anna marka video facebook bilaaba just waxa yahay you know wili awoodeeda ma hayna dalkayga dadkayga aan ku caawiyo akhoon ama xoola aan ku caawiyo waana waxay u baahan yihiin laakiin waxa isla inta taaska gaaris nijmo dadkaaga maxaa ku caawin kartaa kadibna waxa isla maybe codkaaga fikirkaaga you know inuu dad fikirkaaga wax ka bedelaa laga yaabaa ee videoga mid gaar ah kaga hadlaya sida soomaalidu isku cunsuriyaysa kaga hadlaya wallahi video fiican waa inta qof inta soo wacde iyo dhaad nijmo videogaas aad daawan tirteed qabiil dambe soomaali cunshurnimadeed way naga baxday markaas kale waxay galeysa mufahand in hadalkaaga haduu calashan fikirka uu qof uun bedeli karo wuxuu aaminsanaa uu ka bedeli karo waana wax fiican waana dhibka keliya in heesta hadda waxaa ka hormari la'aanaa heerka gaari la'aanaan waa dhibka soomaaliya intaan rabno midkeen inuu midka kale kontrool aan rabnana yaamnin weligeen heer ma gaareeno inaan heer gaarna hadaa rabno waa inaa uun mid walbo soo noloshiisa asaga u rabo iyo wuxuu rabo inuu sameeyo in loo daayo mid kale anikum maxallahay oh my god Ismail Hassan thank you well he's my cousin he's like my best friend cousin well ha boo wakaadir mid gaana ahay alxamdulillaahna wax ka khaldan mid gaamalaa because erag mid gaan waa magac qabiil oo adiga si qabiilkaaga hebel looga bixiyay asna mid gaan magaciisa loogu bixiyay dadka soomaalida umale mid gaan inay wax dheer yihiin wax kaga fiican yihiin mid gaan oo kula soomaali waana kugu dhaqan waana kugu luqad maanta yurub marka imaado qof kugu cunsuriyay waxaa leedahay war cadaankan wayna cunsuriyeen oo dhibaato dareemaysa gudaha ka dareemaysa dad dhan oo is tashqeynaysay markii ku cunsuriyay xanuun inta laga dareemaysa wax badanaa dareemaysa laakiin marka imagine marka just qiyaas ahaan waxa u qaada qof waddankiisa u dhashtay oo meel uu ka aaday aqoonin qof asaga la mid ku cunsuriyeen xanuun inta lagu dareemi karaa waa su'aash taagan moogtahay maxallahaye iiso sheeg nasab wax jirana maaha soomaalideenna mid kaloon kaga yaaba idin sheego south africa marka soomaali disho maanta waxyar taariikh south africa soomaali fiirsana intaan seexan ko south africa marka soomaali disho waxaa leeyahay waa cawaan oo afrikaant dadku ugu xigaanay dilaan waa dakhmiin because wayna dilaa anagoo xornimadooda ka caawinay ina dilaan well haduu qofka south africa kugu dilay uu cawaan yahay adiga soomaali dhexda walaalka ku dilaysto loo maxaa tahay magaca nuucee kugu wacaa you know hoos ka soo qor because kan soomaali kan south africa kugu dilay wuxuu u heystaa sabab waddankiisa inta u tagtay dukaaminkiisa noloshiisa burburinosaay kan adiga soomaali kula joogay ee walaalka uu yahay oo dadka kugu xigo yahay ama macna dara ku dilay si caruurta soomaaliyeed oo mustaqbalkood in wax la baro ee mudan tahay ma fahantay oo in horumar la sii ee mudan tahay waa taa adiga dilaysid maalin walba adiga ma ka cawaansan tahay kan south africa jooga mise ma ka cawaansanid of course waa ka cabaansan tahay maxallahay kenya soomaali xumeena sasaa loo wada kaca soomaalidana midan kaga yaa waxaada dadka islaameed waxay inagu sameynayan waa ujeednaa inay xun yihiinaan weliba sheegaynaa laakiin annaga waxaan isku sameynayna uma jeedno umad kala cawaan ku waceena marka annaga dhexdeena istileyna 27 sano caruurteena burburineyno faamilideena burburineyno waddankeena burburiyeyno seriously you know in runta laiska sheegaa fiican moogtahay maxallahay intaana dadka cawaan ku wicin intaana dadka waad khumin aana ku wicin bal aan isweydiina su-aasha anaga maxaa nahne anaga dad nuucee nahne maxaa intaasoosan isku dileynaa maxaan ka helnay qof qof ka guulaystay ma jiraa qof qof heerka gaaray ma jiraa inuu su-aalo badanaa isweydiisid waay mid kalee
labadi kun iyo toban iyo todobada ku jirnaa oo adduunyada hor martay danig soomaalina weli waa is haysataa, weli waxaa isku haysataa ra-iisul wasaaraha saan yiri madaxweynihii saahir. Horta midaan kaga yaa waxay tahay qof walba muusan shaqo lahayn oo dan gooni oo ka dhacda muusan lahayn. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisu haysta, adiga shaqadaada ma qabsatid? Maxaa ra-iisul wasaaraha shaqadiisa maalin walba ku daba dhigay? Maa shaqadiisa waa lagu aaminay, waa loo dhiibay, u daay? Ma fahanday? Adina shaqadaada qabso, markuu wax qaldan sameeyo calashan shacab ahaan codkaaga u dhiibo. Laakiin maalin walba ra-iisul wasaaraha tilaabtu qaada, haddaa la socotid ka waran maalin walba. Soo duntaadi dhana waxaa u soo deysay ra-iisul wasaaraha inaad daawatid, calashan siyaasad ma gelaayo. Ma fahanday? Laakiin se iisa sheeg kadir aboobe midkan waxay ina dheer taha malaha, calashan waxay inaga duwan tahana malaha. Midkan waa qabiil soomaaliyeed oo loo bixiyey magaca adiga kaaga loogu baxsho oo kale. Reer hebel haddaad tahay, midkanna waa reer hebel. Luqaduu kula wadaagaa, wadanuu kula wadaagaa, diinuu kula wadaagaa. Maxaa lahaay marka iisa sheeg soomaalida marka ajaanibta kala gursato lama deeray waay? Midka markaad gursada loo deerina calashan jaahilnimo ina heeso waay. Anagoo dhan dad isla dhashtaanaan, anagoo dhan dad faamilaanaan, hal wadan unbaa ka kale, hal wadanaan ka wada imaana. Soomaalidana anagaa fikir cudur waxaa ina gale, waan kale waan kala xigsanaa oo calashan kan wuu kaa xiga, kan wuu kaa foga, cudura ina gale mooyaane. Qof inaga fog ma jirto, anagoo dhan reeraana, anagoo dhan faamilaanane. Soomaalidu way iskurkurstay. Asalkeeni magaceenu waa Soomaali oo macnaheeda tahay ina hal qofnaane. Qof walba oo Soomaaliyan waa inaa walaalka u aragtamo, inaa cadowga u aragtama aha. Of course ani qabiila ma Soomaali ku guursaneenba, qofkii calafkayga noqdo waxaanba leeyahayba yaa taa xitaa ma iga imaaneyso. Seriously, hadduu Soomaali ku hadlaa oo qofkan rabay inuu yahay, yaa taa xitaa ma imaan karto? Waana jaahil in calashan qof wuxuu yahay ireerkiisu yahay ku fuqoqdid. Tusaale waxaa kugu filan cunsurnimada xanuunka la dadka qurbaha ku nool ee la cunsureeyey aad dareemi karo. Maxaa lahaye qabiilna wax fiican ma aha, hadduu qabiil wax fiican yahay. Tusaale waxaa kugu filan Soomaaliya sida dunida ugu reebay, Soomaaliya sidee maanta u taalo. Aboo ikendi ama runta iska sheegna, dadka ugu liitaanahna, dadka ugu aqliga xunaanahna, because kan inala dhashta waxaan u maleynaa cadowgeena inuu yahay. South Africa markaas wax ka sheegayna waxaa leyna alla Soomaalida South Africa waa lagu dilay, South Africa waa cawaan. South Africa wadankaada uga tagta, hadday kugu dilaan reason ay kugu dilaan ay leeyihiin. Laakiin adi kan wadankaaga kula jooga ee dadka kugu xigo dilaay caruurtaas masaakiinta waxba galabsan ba, weli qabiil gaarin, maalin walba dada lagu qarxinaaye, la baabi'inaay. Talo adiga macawaan maataa mase nasteexa idin sheegto, doofaar idin tiriba. Seriously, marka waxaana fiican tilaabta qaadid ortina wax ka baratid. Soomaaliya danan caa waxaa idin weydiina, tilaabta qaadna wax ma ka barataa? Waxaa markaa saas tilaabta qaadiin wax ma ka baratiin? Markaas saas leeya waxay tahay jaranjaro maanta markaa ka dhacda adoo ordaysid aad jaranjaro ka dhacdo ilkahaada ee jaban, beri jaranjaradaas misleeda alleele shalay ilkaha kaagadi jaban adoo ordaysid maanta jaranjarada si tartiib ugu degay ka taxadir misleeda shalay wixii kugu dhaca waxma ka barat mise maanta dan orada ku dhaafay jaranjarada waa sii jajabaysaa. Soomaalida saasaan wart saas ma nahane waa su-aashiida, because shalay wixii dhaca qof xasuusta ma jira oo dhahay alleele shalay waxaas dhaceene maanta yasan soo laabani. Abaarta Soomaaliya markay ka dhacday 2012, ma dhahan alleele abaartan way dhacday, waxna waa ka baranay. Dad Soomaaliyeed oo badan way ku dhinteen abaartan oo kale. Haddii lacal la soo laabato, sideen uga badbaadi karnaa ama u sii diyaar garownaa abaarta 2012 dhacday? Haddii wax laga bartay abaarta sanadkan dhacday, waxaa sadada kuma dhinteen, because keeda loo sii sameyn lahaa, biyo loo sii sameyn, dadka deegaanka weliba iyaga saas sameysan lahaa. Like waxba kama barana wixii dhacay, taariikh waxba kama barana. Hadaa taariikh wax ka baranana 1991 Soomaaliya sida eeda waxaan ku barbar dhigi laheen maanta oo dhihi laheen alleelehe shalay saas ma aheen maanta sida sidaan ku noqon, bal aan shalay soo ceshana aan wax ka barano. Wanaagaan waxba ka baranin, xumaanan waxba ka baranin. Dad waxaanaana maalin walba iska qulqulo gadaashooda wixii dhacay, aanan intee tijaabo u qaataan, aan nolosha ku hormarsanin. Haddaa doodka qabti maa ii sheegi kartaan dee.
ana goddo Nigeriere Hassan Elme, ana goddo Nigeriere, so hada leedahay Jamaican Nigeriere, amsan ana goddo Nigeriere, afrikaano do Nigeriere, wax ka khaldan mala, because waa sida uu weegina, waa sida Ilaahay ino uu ku faraxsanay kalsoonidan, wax ka muhiimsan ma laha, waa wax kaliya heer ku gaari karno calaashan hor noloshaada ku hormarin kartid. So markii waxaa leeyahay isa sheeg marka I don't know, laakiin wallahi Soomaali ma sahlan qolkay hadda marka aad inta si wax Soomaali calankeeda iyo isu sheeg iyo dhigabo maleen karsid haddana maamul muniisku marka arko fiiraya Facebook ee dadka asxaabta ay ku jiro dadka Soomaalida ee maamul bixiso gelyan xada raisul wasaari iyo saayiri madaxweyni iyo saayiri noloshooda maanta waxay qabteen kama hadlaan maanta alleele meesha san tagay maanta waxaan soo qabtay ama maanta xiisa meesha u tagay ama maanta waxaas iga soo yaabi ama maanta waxaan wax ka soo bartay ama calaajin wax faa'iido u ah oo shaqsiin adiga hadlaa Soomaali Soomaalid raisul wasaari iyo madaxweyni un baan dhaha lagu wada haya saw umad ina iyada wax qabsanin aan rabin sidee wax loogu qaban karaa umad shala wixii dhacay aan waxba ka baran kirin sidee maanta wax u qabsan kartaa waa su'aash I don't know su'aash taagnay la taam faante marka maxallahay waxa isla yaaca wax istaba umad kale Facebook asxaabti ila oo wadamada kale kiimaan maanta wax dhacay oo qof walba sawir gooni ay wax gooni ka hada qof maanta meel u dalxiis u tagay qof maanta cuntu meel ka cunay qof maanta wuxuu calaashan waxyaabo kala duwan ee share gareena oo aan ku jirin rabshad iyo mucaaradnimo iyo noloshooda goonida ay ka hadleysa laakiin Soomaali hadaan ahne waxa kaliya aan ka hadleyno waxa taa siyaasad look TV-da Soomaalida iyagoo dhan bal fiire maalin walba daar 24 saac daar siyaasada laga duudaa maaba dhalin siyaasada dadka waaweyn ha loo daayo dhalinyarada barnaamijyadooda aawe barnaamijyada wax laga baran lahaa aawe barnaamijyada funky ahaa oo dadka looga qoslisan lahaa aawe barnaamijyada maxaa lahaay Soomaali sana ahaan jirta dhalinyarada dhashtay dagaalada kadib aan weligood arkeen Soomaali nabadeed oo aniga aan ka mid ahay ma TV-da laga sii daayo Soomaali sidii ahaan jirtay imaanta sidee noqot si dhalinyarada inay dhiirigelin noogu noqot maadaama aan chance ka saan markay ahayd aan helin Soomaali hadda bal sideen ku gaarsiin karnaa dhalinyarada inaan sameen laakiin haddii TV-da maalin walba odayaal isugu tageen ay ka doodayaan siyaasad uun soo qofkii dhalinyarada ahaa maskaxdiis waxay ku kareysaa inuu siyaasad uun ka hadlo inuusan wax kaleete uusan ka hadlin naxala raisul wasaaraha hal eray uu ku taageeray uu dhahay waxay ahayd oday walba Soomaaliyeed halka Soomaaliya hadaa weydiisoor su'aal uu ka qabaa laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed hadaa tiraa Soomaali nabadeeda ma rabtaan su'aashoodu waa haa odayaashu waxay su'aal ugu qabaan mataqaana because waxay rabaan xilliga yaraayeen dhalinyarada ahaayeen sidee ku dhaqmi jireen inay hadda kula dhaqmaan meesha hadda dhaqanka inuu sida sii ahaa qabiilkii aaminsanayn oo xag jirka ahaa inay dhalinyarada hadda joogto ay noqoto laakiin Soomaali odayaasheeda maxaa lahaa talana kama dadku waaweyn oo taariikhdii qana waxaa laga bartaa laakiin Soomaali dadkeen waaweyn ee taariikhdii qana intooda yar maahayn intooda badan xumaatada laga bartaa oo ah reer hebala awood lahaan jirir reer hebala san ahaan jir soo cunugii hadda dhashto mustaqbalka ee kan hadda odayga weyn u heysta ka wanaagsan leh wuxuu ku xiraa qunful qabiil oo Soomaaligis horumarka gaareen marka ani kuma sii daahay laakiin ina videogan ku sii daahana marow laakiin Soomaali hadaan hanay shalay aan wax ka barano ina nolosha horumarkii gaartidaarati taariikh wax laga bartaa taariikh shalay ahe shala saasi aheede maanta taariikh cusub ma sameyn karna oo tii ka duwan laakiin ka wanaagsan waxaa u badan ka fikirtid aan fiican moogtahe Soomaali hadaan hanan qof walba wadan hayashto calaashan adiga hadaa tahay hadaa qof xafiiska shaqeeyaa shaqadaada ku eega hadaa adiga tahay qof maqaayad ka shaqeeyaa shaqadaada ku eega laakiin qof walba haduu faraha gelinayo shaqada dadka islaameed oo loo dhiibtay aan loo deenin goor mu qofkas wax qabana because markuu isdhahaa alaale dadkaad waxa u qabatay bal arag waxa ugu horey ka soo baxay waxa taa waa niyad jab ma fahantay Soomaalida afar wiciil ayaa isugu soo haray hadal hadda ha laga quusto midnimo Soomaaliyeen lagama quusanayo aboowe because remember life is too short to give up
nolosh way way ka gaaban tahay, waa wax yarba in laga khusto. Qof walba wixii adag, wax markii kugu adkaadaan oo laakiin aad sii daba gashid isku sii dadid way kuu fududaanayaan. waxyaabaa inaga maqnaana waxay tahay soomaali ahaant, najma ahaant, calashan najma ahaant, muxubi ahaant, aad waxaa intiqaan. soomaalidana shalay wixii dhacay aan wax ka qabano. qof walba shaqadiisa aan u dayno. qof walba waxa fudeed maalin horeed waxaa fiirinaya waddan burburay dib u dhiskiis ilaa meeqa qaadan karta, 20 sano qaadan karta. soomaali markii 4 sano u samri laadahay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ugu fiicnaa hadda soomaali haya xaaladda burburka kadib qabtay. 4 bilood u samri laay makulata markii inay soomaali 20 sano. waxu samraysa nin kalaado facebook dadka ugu hadalka i positive fiican ku jir wuxuu yiri soomaalida nabad waa rabtaay ee ma u bishashahay wallahi maxamed xaji wuu ku saxsanaa markii saasra bika soomaalida nabad waa rabtaay su'aashi taagan waxa taa ma u bishashahay maxallahay soomaali ma ilaawi kari ka ahmed because ana soomaali because ana dadkii iisasha waxaa ka mid a dadkeen dhalinyarada aan ahno adigii aa ka mid tahay qof walba caawi daawana oo ka mid a ee soomaali u baahan tahay soomaali waqti xaadirka uma baahna mucaarad iyo reer hebel iyo reer qabiil iyo qabiil hebel siduu ra-iisul wasaare ku noqon karaa iyo qabiil hebel siduu saan ku noqon karaa soomaali uma baahna soomaali waxay u baahan tahay waqti xaadirkana waxay tahay adiga maxaa ku kordhin kartaa shaqsiyan maadaama ra-iisul wasaare uu saas iyo waxaas uu qabano adiga shaqsi ahaanta soomaali maxaa ku kordhin kartaa soomaali hadda waxay u baahan tahay xadda dhalinyaro intaa wax bartaan aqoontooda beri ku hormarsiya intaa jaahilnaanan waxaa noqonaynaa dad aragtidooda yar tahay noloshana mar walbo meel xun ka fiiri horumar keliya soomaali hadda waxa ugu qaban kana xadda inaan wax barano hadda meel walbaa joogto noloshaada dhish intaa waxbarin karti baro intaa dadaali karti daal intaa calashan heer beri markaa calashan waxaad dhimaysatid waddankaada ku laabanaysa waxaa ka qabanaysaa maxallaha markaa marga waxbaro ku dhahayan macnaheeda maasaa madaxweyne ra-iisul wasaare ku noqon lahad inaa barid waxaa adiga rabtid baro because dadka u baahanaa mustaqbalka soomaali ma aynay wada siyaasidiin noqon umad dhana wada siyaasidiin qow gormed shaqo wada helaysaa hadda adiga engineerin rabtid engineerin bar hadda adiga rabtid sida malaayga iyo warshadaha loo shaqeeya warshad qof walba wuxuu dir hadda adiga gabaray rabtid timaa sida loo qurxiya ama wiilo haddaa rabtid timaa sida loo jaro baro soo soomaali beri way u baahnaanaysaa inaa hal shay wada barana ma aha inuu qof walbo siyaasi uu noqdo ma aha maxaalaha ladan gong ani weli abow shaqadeeda waa wataa waxaan baranoyn waa sii baranoya laakiin soo sheeg waxaa hadda bartay onlay alel waxaasan ku takhasusa ma jiraan laakiin waxaa meeshan idinla wadaagaa waxay tahay fikirkeyga waxaa idinla wadaagaa waxay tahay nolosh aan wax ka barano shalay sidaa ahayn maanta yasan sii ahaanin wax ka duwan aana keeno waa un just fikirkeega ka hadloya ma fahante qoraaladiina akhrinaa bikasa u hadlaya hadda biyaanta ii dhammaadeen oo maleya aaben mashaum maxaa soomaali ka sheegaysaa ikhyaar soomaali waxaa ka sheegaya maanta dhacaa dhinta hadla ma kuugu soo celinaaye soomaali waxaa ka sheegaaye videoga dib usoo daawo ma fahande soomaali wanaagood unba faraaya maxaa lahayeyna su-aasha caawa ka hadlayan waxay tahay waxaan ku keena waxay ahayd caawa intaana seexanin ka hora waxaa daawaday south africa soomaalida sababta loogu dilo markaasa dadka south africa inagu dila waxaan leenaa waa cabaan because soomaaliya oo u danaanaysa hadda ka hore dilaan africana iskunaana way dilaan because south africa waa cabaan dadka markay wax inagu sameeyaan dadka islaameed waa cabaan laakiin annagi dhexdeen isdileena maalin walbo isbaabi'iyan talo maxaan ahnay waa su-aashaas ma iyagoo kale ma iyaga sidooda kale cabaanaana mase waa kasii cabaansannahe waa su-aasha taagan caawa
dibka anaga isku haynana ma aragna soomaali haddaanaan dibka dadka inagu haayaana aragna wadan hebel maanta baawuri gandesa wuxuu dirdiraaya cunug soomaaliyeed oo wadada mara markaasaa waxaa leeyahay ugandeska waa saan ugandeska waa dad xun ugandeska inay wadanka imaadaan yaa ka taliyay bicaus adaa ammaanka wadan ka shaqeyn weys hadday soomaali nabad ahaan lahayd ugandes ma imaan lahaa ma imaan lahayn soo adiga sababaha laakiin ugandeska waxaad ammaan darada wadan ka jira yaa sababay ammaan darada wadan ka jirto dhalinyaro soomaaliyeeda sababta weliba magac dhalinyarta qaada dadku baabi'inaa soo maxaa lahaaye laakiin dadka islaameed intaasan cawaan ku wicin dada wadankooda u tagtay intaasan cawaan ku wicin ay ku dilay marka horeeta adiga intaa isfiris waxaa dhahdaa kan wadankiisa ugu tegay dilay riisin oo ii dilay aan u jeedaaye aniga wadankeyga dhexdee kan dadka iigu xiga aan dilaayo caruurta soomaaliyeed oon waxba galabsanoo laga gelaya xaqoo la burburina isa sheeg baabi'ina talo ani maxaa ahay ma kasii cawaansana mase waa kasii daqansana nasteexa magac fiican idinkugu wacday ma fahante marka isa sheeg daar also arno inaa ma ogi inaa qofka runta tahay qofkaas facebookiisa magaciisa wato ama inaad tahay daar cala sooga runta lakin waxaa jeclaan lahaa inaad tahay daar cala sooga runta aha bicaus waxyaabo badanaa rabaa inaan ku dhaho ay ka mid tahay kow soomaalida qabiilka daa ma u maleynaa inaad daar cala sooga runta tahay lakin haddaad tahay soomaalida qabiilka daa qabiil adigoo intuu ku burburiyo wejigaaga indhahaada markaa lagu fiiriyo indhahaada lagugu soo dhaweeyo waxaa u egtahay nin gaangis oo nolosha ka dhaca u egtahay holon maalin walba maxaa la drys ku isticmaala ani noloshaada gaarka kumaxad gudbaa laakiin soomaalida kadaa cudurka daa soomaalida qabiilka ah kuwadid ee kadaa wallaahi cabsikuur ma ciwaankiis runta miya dhalinyaradan soomaaliyeed cudurka adiga ku haayay xagjirnimadii waxa kugu jira aa baraysid kadaa dhalinyaro idinkan inta idaawana soo caawo dadka wanaagsan wax laga bartaa mooye dadka xun waxba ha ka baranina soomaali hadduu qabiil horumar gaarsiinaana meesha hadda nahane ma olna annagoo waddan wax soo saar leh oo wax walba leh oo hadda xitaa saliid laga sii hele joogna dadkeena baahi u dhimana maysan calooshiina hurineynin caruurtas masaakiinta ee baahi u dhimana ee aan cunto haysanin ee aan caruurtas waxay mudnaayeen maanta in noloshooda intaa meel loo saaro ee iskuul maalin walba aadaan ee dhihi lahaa allele waa mustaqbalkeena aan ku dadaalno laakiin calooshiina maysan hurineyni dareenkiina maysan soo jiidaneyni soomaaliya oo waddan waxaasoo leh si ay caruurtooda baahi ugu dhiman kartaa maa fadhii ka kacan maysan kugu dhicin markaa maalin walba dood ku jirtid daba waal gabooye ahay alxamdulillah waana ku faanaa daar calso bicaus yaa gabooye waxba kama qaldanin bicaus waa qabiil magac soomaaliyeed wada sida adiga qabiilkaada reer hebel loo dhahay iyagan reer hebel loo dhahay waxaa kaga fiican tahay ama kaga horumarsan tahay ama calashan aaban jirinba laakiin waxaa waa doqonnimo iyo jaahilnimo kugu jirto laakiin jaahilnimadaada iyo doqonnimada adina kuga ekaad intaa ka deysa soomaalida cudurka aa ku haysid oo ah reer hebel iyo reer hebelkada daar calaso oo adduunkan waa laga tagaayaa ma ummadan aa kala geynaysid oo maalin walba xumaatada baraysid ka deysid subeyr aboowe fikirkaa kuu tixgelaan laakiin daar calaso wuxuu ka mid ah dadka dad badan waa keligiis ma aha laakiin asagaa ka koow in soomaali laga qabto hadde inay soomaali horumar garta la rabo thank you hodan abaayo maxaa lahaaye anagoo dhan waa akhli badan nahe anagoo dhan waxaan ahnay dad nolosha horumar hadday u baahdaana ka gaari kara xumaan hadday rabaana ka gaari kara bicaus soomaali siday ahaan jirto waan aragnaa haddana sida taha waa aragnaa laakiin soomaaliya ani mar walba fikirkiiga idinla wadaagaayo ah dadka waxay inagu sameynayaan yaan keliya isha loo fiirinine bal annaga waxaan isku haynaha la arko kan south africa kugu dilan yaan la fiirinine kan soomaali dhexdeeda cunug yaroo soomaalida waxba galabsano wuxuu adduunka wuxuu yaan weli ogeen oo just innocent eh ha la fiiriyo bal oldhaha alele kaas dadka cilmaha sakiiradaa dilaaye e dadka soomaaliyeed gudaha ku dilaaye muxuu yaa kan south africa hala iska daayo maxaa arkaysaa absalan abo thank you inuu yahay inoosan eni lama laakiin yaa ogay ani war uma haya laakiin hadalkaas aan u jeedo maxaa lahaaye
دار عالسو بو ايكيا لكن هدو زنهن الحمد لله لكن لا اما ده حقيقة دار عالسو ايدت كي لامت كي seriously because you know محل هاي yeah ادفسن اباي اني اما قاعس اقوعي لها well دمير ادفسن ما لها دمير عالسو yeah no abai sorry the man of sin magune I'm really sorry oh my god waxa dhir rabe waxa dhir rabe damer alaso yep hey anita time ka life ku jiro ma arki kiriya de arki simbal iso iso shay hal saac ma dhanta inta ku jiro hada mase because ina hal saac dhan ku si jiro mare ma fahantay comment idina akhrina hada ma diyaarinayo ayaa la yiri kabar habar fadhido lagdalna fudalay ciyaal ayaa tahay hooyada canjeerada kacan well siciid aboowe well adi maxaa qaban kartaa ani waa bi tiri habar fadhiisa lagdalna fudatalo adiga maxaa qaban kartaa adiga hadda soomaali maxaa ku sii kordhin kartaa waayga su'aal oo adiga hadda shakhsi ahaantaada maxaa dhigi kartaa allee lehe magaciis muxuu ahaa ana lehe siciid fanax ahaanteedii oo soomaali maanta u qaban kara qof walba meeshan ku jiro soomaali maxaa u qaban kartaa ma hadala u awoodaayo ma fikir fikirka xitaa waa muhiim because qof inuu wax qabta rabo waxaa jiro aan fikir haysano wuxuu wax ku qaban lahaa aan ogeen oo marka u sheegtid anfacasu ogyaa meesha wax ka bilaabi lahaa ma fikira u awooda ma waxayna u tabaarucda mase maalin walbo inaan negative maala meel ula soo fadhiisido maalin walbo universal intaa daawadeed universal naftirkeeda waa aysan barnaamijyo baraarujine ama fan aysan dhalinyarada ugu soo deyne waati 24 saacoon siyaasad ka hadlayse maxaa lahaaye ladana by thank you khaaliye well waa saan filahaaye amina black xasan caruus daar calso haleel qaran siduu kugu yahay ma qabiil ahaana ku taageertaa mase daar calso dan soomaaliyeed kama shaqeeya thank you marwo maxaa lahaaye fool xumo kale daar calso well thank you abaay ama boo nimcaale waxaa tahay ma fahantay because marka isku kalsoon tahay noloshaada qof inaan fil daranta ama inaan qurux banta ku sheegi karaa ma jirinba so waxaan ahay marka miraayada hor istaaga maaragtay aan isku jeeda alxamdulillah waana ku qanacsanahay so adigaan facebook iga dhex jeeda ina anisa u ekahay ama aalina ii sheegtad waxa ay lamid tahay diiq iskaraa kukuku waxba kasoo qaadanay waxba kama soo qaadanayde so waaruun ay abdifitaax abuukar waa kugu raacay aboowe fikirkaaga waana sax soomaalideena oo dhana waxaanahna ereyga u wacdaana kuma wicilan laakiin annagoo dhana cawaane because qofkeeni dadke qofkeeni qof inaga dilay unbaa u jeednaa mooyaane waddan islaameed qof islaameed markuu wax inagu sameeyo u jeednaa mooyaane marka annaga wax isku sameyno uma jeedna maxaa leeyahay iiso sheegi waan dheesa wuxuu dilayaa dad soomaaliyeed waa laga xanaaqaa soo ugandas waddankeena imaaday uu qof soomaali ku dili karaa soo ugandas waddankeena imaaday suu calaashan saan ku sameyn karaa saanse ugandas inuu waddanka imaaday koowaad ka shaqeysay labo maxaa lahaa ugandaskan dadaansanayo maalin walbo aana ka fikireyna dadka geesihiisa joo waxa gaari doona waa soomaali kaleete maxaa la yaa okay sodon dakhma ku jira okay hal saac markaa maraa iisi sheega well daar calso dad badan daar calso waa daayeer calso well meeshan waxaa ugu jeedaa gabdhaha inay daar calso kasoo horjeeda because gabdhaheena mar walba waa akhli badana qofka xunsaa ku aragnan way fududahay laakiin rago hadaan ahne maxaa la jeedaa rag soomaaliyeed dad ma isaan rag mi dumar alxamdulillah ku faraxsanay
محلهاي لكن دمر كان سومالد وحا ودمر أخلي بدا إلا أي حد بيكس ده قفك حون يقفك وح وغدا ساو كو أراغ نوي فوضا لاك راقا الواق صعدا هو دي أمرو بحدي جرتي أخلي على صعدا ما الوالا مصعدا مركا وح قلدن سوا مركا هب هب اسك دول ما نو البوحا حق ضدك نعو نصد دوضو ما ركت علام دي ما نو رد وح يسو غاري هاد فيري فريهي كلاد هاد اندن فيري يسي كركي ودم واساس اني قاعدين لها شلا وح يدين كودع وح كبرتا مركا خار نيالا شلا وح يو غارين ان كو كفاي او كركي من الجرافي سو جرد هذا ماشي كسيد عام فاندي مركو إذا مرة الوحيد يجريتي لقاها على مسعودة خلبي على سعودة يا خلية مركة محل لا واو إحنا كم نسوي آخرنا وين مركة إيه سام رجع أنا سامالي لقاها كسعودان قلبي خمس على هب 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 you know so رجع أنا معارض كمي هي thank you ضدك مسجدي سودي راكورا إنك جدا دوا إذن سو جوابا مركا I love you I love you too أبوه محمد سهل thank you yep I'm in سنبوت أباي جبرة أو بحسة هرتاي ما فهمت محل لها well أنا ما عيلين ده just you know قبصار وين حيرنا بك سمال حوري لو دم حاسس تور بلا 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 well رق معانا حاجة شذن رق هذا يوس حاجة شذن بليس فارس يقلين هذا because رق مركز صانق ضوح بدن ومسكح الإيمان يا جرو يب اسمع كوغر عسنهم رق أنا معارض كوغوري رق سمالي ذا because سبت ما تقنتها okay رق سوماليات ضدك بربورك بلاوي كون سقال بخول إيساش نيكود وحيد رق سوماليات ما إهين دمر وحنتي قرية خاتين دولد وبوبي وحول بسمي أرطا دمر ما إهين ولي ما جرتا دمرك سوماليات ولي ما جرتا قبر سوماليات ورئيس كوحي بلا عنيق مسولوها أما قبيل هبلا مسولة وقاري وضعت ما جرتا مايا كبلين إسبهي سياسن ولي قد كقيب قيلين محلها إيسو شي كوحي سومالي سوغلسن ولي قد كيق دحق قيلين مرو ودتك كوبا بقى ماشي يجي اهاينو عرورتو دي نينكو دي ايكو دي مناين نمانك ساماليات قارك في عانا كوبا حون احمانا ميدي كالاني سوء ميدان قواب حياة هاوا ينو حداتان ايدين شاقينا وعليكم السلام ابوو حداتان ايدين شاقين ويابي تونتا انا ميدان ايدين قواب علشان ميدان قواب حياة هاوا راجي ساماليات جابيني وعرقنا محي قوان كراني dumarkii guriyi inta loo daayay dumarkii guriyi inta loo daayay guriyasi waa hagaajisan yihiin ma aragtay u nidaamsan yihiin because dumarkeena shaqadii loo daayay waa qaban karna laakiin ragoodii dalka daa idin deen waxa waa qaban wayseen marka hadda maxay ni la tahay dumarkii hadiiba hadii dumarkii wadanka xuquuq qabtaan ragii guriyaha faristaan shaqada guriga loo dhiibsay waa aragtaanba because shaqadiina qofka du shaqadiis ka soo bixi baa laga bedelaa sama aha so ragii shaqadii loo dhiibay wadankii loo daayay ka soo bixi waayeen so kaalay guriga faristeena bedelaa anaga wadanka u kacan waxu qabaneene ilaa idinku waxu u qaban weeseen well ani qabiilkay waa Soomaali Maxamed reeran ka aha ireeran si ahaan aqoonba mid kale ay qof finnadan waa gabdhaha waxay wiilashooda inta yar ay yihiin dhaqanka wanaagsan ugu tawbar waayeen well aabaha guriga joogo dhaqanka xun baray gurigan hooyo aabiya ka taliyo well maligwaad keenin abdifitaax abowe laakiin qabiilkaan necbunahay because waxyaaba dib inoo dhigu ka mid tahay qabiil aniga waxaan badhihi lahaa soomaali ha la dhaho qofka magac qabiil laga maqla carabka rufa laga siiyo seriously because qabiil aan magac u bixinaba adiga reer hebel ma tahay haddii reer hebel magaca reerka loo bixiyo number 1 ka waran kow haddii loo bixiyo ilaa haddana waxaa la leeyahay se reer hebel kow loogu bixiyo reer laba reer hebelna laba loogu bixiyo ma reer kow waa reer hebel ka fiican la dhigi doonaa soomaalidena waxaa isku dagaalno
maxaa isku dagaalni waxa ku murana ma weyneyna moogtahee, laakiin waxaa leh hadda dii loshanta soomaaliyeed hala shanbaha ka badnaadaan ama lixda soomaaliyeed lambar 1, 2, 3, 4 ha loo bixiyo oo nambaradaas aan kala qaadan oo magacyadan qabiilada ina baadiyey aan baabioo dib inoo dhiga aan kaba aan baabi'ino maxaa lahaysan dadkeena mustaqbalka soomaalida dhalan doontii kuwa hadda yaryarba ay mustaqbal fiican u yeeshtaan aan qabiil kasoo tagina markii haddaan dhihi lahayn maaragtee maxallahay lambar 1, 2, 3, 4, 5 haddii loo bixin lahaa reerka 7 waxaa ku dagaal lahaa si lambar 1 loo siin karo aniga lambar 7 la ii siin karaa, ilaan waxaan isku dagaalna ma weyna moogtahay waxaana macno lahayn aan isku dagaalna, laakiin fiiri 10 million un baan ahna masko 10 million 5 sano ka hor 2000 wax la jiro inaa 8 million camal ahayn oo maleena 2008 miyam arno wikipedia kale kartiin waa sii badan una maalin walba okay aa sii badan ama wax xumo, laakiinse haddaa isdhahno aleelahe aan dhib ka tagno oo dagaal aan ka tagno oo aan danta soomaali u istaagno qofba qofku u dhow ha cafiyo gacmaha ha gelisada 2016 markii soomaali xornimada qaadatay dadka dhan ee banaanka isugu soo baxeen iyaga oo inay hab isku siiyeen qofba qofku ugu dhowaa uu walaal ka dhigtay saas aan sameyna hadda maxaa lahaaye ee aan qof qofku noogu xigi aan cafin hadaa dhiila soomaali waxa ay leedahay inaga badan maxaa lahaa faamilkan shaqayn karin xitaa ciiran la siin lahaa inaga badan dakhliga haysano waxa ay wadankeena inaga weyn yahay maxaa lahaa waa wadan weyn oo inagu fil calaashan waxyaabo badan aan calaashan waxaan noqon lahayn dad deeqsi ah oo dad calaashan deeq haysta oo taajir ah noloshan wax ka qabsada kan soomaaliga curyaanka aan shaqayn karin gurigiisa ceer ku siiya noqon lahayn, laakiin aqliga intaas ku gaar lahayn aaw because mid ka mid kale waxaa maqla dad soomaali joogo ganacsi kula ama wax shaqo ka haa umaleya haddee soomaali nabad hesho inuu ganacsigiisii briiskiis oo burburaayo umaleya wallaahi xaan igu soo gaartay waxaala soomaali markii nabad yar heli rabto ka talinaya in dagaal uu bilaawdo nabadgelyo ay bilaawdo because wuxuu wax ku bartay markii dagaalada dhaca, laakiin waxa haddaa dadkaas ka mid oo had idaaweynayso waxa ku leeyahay soomaali haddaa nabad hesho ee horumar gaarto waxaa hadda haysatid shan u jibaarkeeda kusoo gala adigoo walwala-aan seexanayo beri wadada maxaa kugu qabsan karan aysan ku haysano nabad iyo nabadgelyo ah haysatid, laakiinse daer calasoo ninkan lahaya blogisa arino sida blog loo saar, laakiin magacaasina arku waaba cudaraba ka qaadaaba dumarka soo taal loo xam tago nolol maalinka maalmeedka ragga shaqo adag ayuu dumarka u hayaa waxay inoo hayaan malaha dantooda u hayaan iyo aqli xumadooda yaa daahir dameer ma u bixiya magac fiican ay u galeen alla soomaaliya qof blog iga saari kara ma jirtaa ninkan daar calso magacay wato because way ii hore maan seriously adabsan aba qof xun markaa aragta ma aragto af xun marar qaar wadada keliya aa uga badbaadi karta qofkaas wuxuu yahayn inuu qof xun iyo asaga ku dareensiin karta waxyaada ina ka amusted seriously maxalaay waxba baa iyosan dembi kaasoo gaar asaawaada cadaab sugaysaayo umad isku diraayo maalin walba iskada maxaalaha war malyuun ama soo diri karasay ilaan iyada ayaa dhihisay haddaan sariirta ka hadlin kama hadl well maa malyuun loofa ku ahay wallaahi maamadaas waa taageera sababtana ma taqaana maa malyuun gabdhaheena soomaaliyeed dhibka haysta wallaahi ma yaro waxaa arkaysaa guriga iyadoo joogto maalinta oo cunto karinaas ilmaha iskuul geynaysa ka keenaysa mustaqbal kale aana dhisanayn wax aanan baranooni aana shaqaysanoonin raggii intaas u maraysa maalinta dhan gurigiisa usoo hagaajinayso maxaa lahaye waxaa laga yaa xitaasan inuusan biil siininba hadduu shaqeyna shaqadiisa ee naaga kale uu siiya markaas qofki intaas u dadaalaysa waxaasoo caruura u heysay u abaalkeeda wuxuu ku gudaayaa
inoofuro unaa kale ka guursado. Haddaan ahnayn calashan rag Soomaaliyeed iisashee, markaa fiirisidna dad mas-uuliyad issaara ma aha. Waana waxa keliya waddankeena ku burburaya, because qof caruurtiisii wada ugu tagay, qof naagtiisii caruurtiis intuu furay naag u shalay bartay ka raacay, ee aana mas-uuliyadnimo dareemin, ee aana wax iisoo sheeg dareen u dareemin. Sideen u rabnaa inaa waddankeeni mas-uuli nooga noqdo, wax noo qabto? qof gurigiisii caruurtu asiga dhalay wax u qaban waa, sidee u rabnaa inaa Soomaali wax u qabto? Dadka dowladda ka buuxa dad badan waxaa jiraan yurub, intee naagii ilmi intee kaga dhaleen ay ku fureen ay kaga tageen aa jiraan, ma fahmi? oo caruurtoodii waddada ku dayacaantaha maalin walbo, oo rabaa marka inay Soomaali intee tagaan dad wax u qabtaan caruurtaada. Marka qof inuu wax qabto markuu waraa gurigiisu ka bilaabaa. Soo markaar caruurtaada daryeel, oo xaaskaaga daryeel, oo wax u qabo, kadibaad dad Soomaaliyeed wax u qaban kartaa. Maamo malyuun marka gabdhahaas dhibaateysan ee waxaas dhiba lagu hayay, oo markay isdhahaan qof aa la hadashid u tag, hooyadeeda kale u tageysa, ama waxay u tageysaa qof saaxiibla, waxaa leeya abaayo u samir waa ninkaage, isaga dulqaad abaayo waa ninka, qof ma arkays dhiirigelinaysoo leeda naaho ninkan la-aantiis inaa noolaan kartis bar, inaa shaqaysiin kartis bar, ee asaga hadduu saas ku galaayo albaabka iiga baxintaa dhahad adii caruurtaada dhaxad intaa xiratiin wax qabsa. Calaha dhiirigelinta soma maqlaysa gabadh always, waxaa mar walba waxay maqlaysa xaada ninkaaga u sar, waa nin ugu samraa, adu asiga samrayni, there is no reason aa nin u samraa, ma fahante? Because guri wuxuu ku dhismaa inay labada qof ee raali iskaga yihiin, ee labadooda ay ka go-aanta inay wax wada qabsadaan, laakiin qof keligiis wax qaban kara ma jirto. soo hadduu qofka kale uu bilaabay dee inuu si kale u dhaqbo, uu baxaya u daneysanaya dee, ma fahante? maxaa lahaaye maxaa iisoo sheeg marka maamaliyuun gabdhahaas waxay siineysaa dhiirigelina ku hadlaan, gabdhahaas waxay siineysaa leedahay war ninka hadduusan sa adiga rabt sameyneynin, waxa adiga rabtusan ku qabaneynin, haska baxadee, waa war jira soma ogeed. Because gabdhaha waxay baraysaa inay karti yeeshtaan, aad adeeg yeeshaa, raggan u samir, janaa ku galeysaa haddaa u samartide. maxaa lahaaye haddaa soomaali nahane waxaa u baahanaa inaa fahmo maxay tahay, maxaa soomaalinimada, maxaa ka qaldan qofka magaca carabiga wato? maxaa lahaaye dad waxaan nahane noloshoodaan ku faraxsanayn anagoo afrikaane, oo afrika waddankeena ku yaala, waxaa sheeganayna carab markaas af carabi soomaali lagu baranaa, waay waddan carbeed oo magaca maanta soomaali lagu bartay iisoo sheegba, af carab meelu ku anfacaayo xitaa ma laha. Because carabta haddaa tagtido istiraaxi taa ka shaqeyso, dadka se ku xumeynayaan waa aragta dadka dadka ugu xun ee carab yihiin. markaas in dadkan la bari lahaa luuqadaha iyaga anfacaya noloshooda hore marka ay gaari karaan, oo meel markay tagaan ku shaqeysan karaan, ee buwaag ku akhrin karaan, waxaa la baraya carabi. Because waxaa le aniga carab intay carab ku noqone afrikaana nahana soomaali eh hu aabe maxaa lahaaye iso sheeg marka waa jagoas aboowe maxaala waqti asalumin mfan thank you orte anaa kusoo wacaaya dee jagoas wuxuu ka mid yahay asxaabtay dadka u jecla iisa sheeg maxaa lahaaye well abaayo haddee hooyada half soomaali half arabse ku noqoteen macalaga hooyada soomaaliya oo abaha arab mase abaha soomaali hooyada arab mase waxaa leedahay asal kenya ka hadloosaa ani waa faarahaas kaba hadlaa, laakiin maamadaas gabdhoy meeshan ku jira waxaa idin le wax ka barta, calashan wax walbaba ha ka baranina, laakiin waxa ugu wanaagsan ka qaata sida inaadan qof bini aadan u samrin adduunkan, qof culeyskiisa qof kale qaadi kara ma jirto. Anaa marar qaar isku dulqaadin karin waxyaaba markaa arko waxyaaba badan oo ii qabsoomaa, anaa isdhibsanaya marar qaar, see marka qof kaleeta ku qaadi kartaa. Iska daaya waxaanaa leedihin raggiina u samra, iska daaya u dulqaata raggan, intay ilmaha idinka dhalaan sida fudud intay idinku shukaansadaa, ilmaha intay idinka dhalaan beri idinka tagaayo, bal markaa shukaansanaysid ka fikira waxaad tiraa bal qofkan intee la eg, xad intee la eg isla socon karna, xad intee la eg isla joogi karna, biri hadduu aabo noqdo qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay? calashan waxyaaba badan ka fikir intaadan qofka iska guursano isaga dhicin.
guurkeena maala calaashan iyo shaqina maan walbo nin cusub gursid wax ku fiican ku fiican ma ina marka hor mustaqbalkaagi waxa adiga rabta aheerka gaartid gudibna aad tiraahid aleelahe haddan guur soo jeeda qof noocay aan fici kara qof marka aheshidna qofka ila inta isla socaan kana inta wax isla gaarsiin karna ma isfahmeena nolosha wax ma ka wada qabsan kana dad caruurta wax u qaban karna mana waxaas su'aalaha soo geli intaadan ku ordino iska guursan because abaayo biri waxa dhiman dhiban waa adiga because waxa ilmaha looga tagayo biri oo dib loo dhigay caruurtaadi kori dib loogu dhigay waa adiga because ninkaas maanta ilmo kale guursanaa ma rabi inaan sheego qof hebel ama reer hebel aan dhaho laakiin waxaan ogahay faamil hadda oo meeshan joogi la joogaan caruurtiisa saddex caruur haysta cunugtiisa wan way xanuunsantahay iskora ku dhacday iskora hayso markaasuu intuu naagtiisii inta joogto uur leh oo saddex canug haysato ilmaheedii toddoba sano jir ugu weyn yahay kasii wada yaryihiin uur leh oo intuu ka danaystay sweden intuu tagay caruurtiisa daawadiisuna bixinaynin oo wallaahi eh laakiin intuu buxuu sweden taguu naag intuu ka wadu soomaali la tagay uu aroos iyo balaayi hotel ugu tumaaya cunugtiisa sakarta hayseena daawadiis markii loo soo waco wuxuu leeyahay mahaayo rag soomaaliyeed qaarkood waa saas gabdho ragga ilmaha u dhaleysaan ka fikiro waxaad tiraaheen intaadan ilmo u dhalin oo shukaansanaysodan guursan weli waxaad tiraa aabba noocee u noqon doonaa manin ilmihiis ka taxadiri noqon qofka markaa la sheekaysanaysaa ka dareemi karta laakiin abbaayo waa ku jecla adaa xolba ku huraa nolosha inta kadib adaa kulaqaysan huhuhu hasaga fududaani because waxa dib biri u dhacaayo oo nolosha rafaad ku maraayo waa adiga because ninkaasu kaad sida fudud kugu soo wax markay fudad kugu soo galaan fudada kaaga baxaan soomaali erayo badan oo isticmaaloon dhahanoo isticmaalinaa jiraan sio nin markoo fudad kugu soo galo fudadu kaaga baxaa laakiin ka taxadir ninkaa rabtid inaa ilmo u dhashid because waxaad dhalaysid waa ilmo waxay kaaga baahayeen mustaqbal waxay u baahayeen aabdii hooyo tarbiyada bare ee noloshooda waxbarashadooda kula dadaa laakiin marka nin aadan wuxuu yaaba asagaba akhlaaqdiisa aadan ogan jecel isaga gursuu biri wada kaaga carre ka waran caruurtaadii caruurta waxaa burburisay noloshaada kelimaan xitaa caruurtiiyaa burburisay ma fahante soo maamuliyiin waxyaabahaas oo kale ka barta ka barta ragga inay dad xun ku jiraan ka barta ragga inaad ka taxadirtaan ka barta ragga inaadan ku fududaanina marka maamuliyiin waxyaabahaas oo kale ku jecla because gabdhee waxay u sheegaysaa inay noqdaan gabdhaad adag oo wax qabsad eesan ragga eesan u jixinjixin eesan iso sheeg eesan tusinin wax naxariis ragga naxariis inay kaga dartay bay la tahaa midi kaleete aniga waxay ala tahay inuu fikir ahaanteeda ka xubi ahaanteeda nin markuu arko inaad dantaadoo dhan asaga usoo deysa waa maalintu ku nacaayeba waa maalintu intuu kaa caajiso uu kaa raadsanaaye inuu naag kaleete uu raadsado laakiin nin markuu arko inaa adigiin la socotid dantaadan aad ka wadatid dantaada kawdad markaale waxay tahay hamiga wuxuu ahaa inaad shaqaysatid soo markuu asiga gursa shaqadaada ha u joojinin okay shaqadaa sii wado maxaa lahay markuu asiga guursado shaqada sorry waxaa hooska aqrina markuu asiga guursado shaqadaada ha u deyn waa deyn asaga ay guursado shaqadeeda waa deyna guriga asaga u fariisanaa no ha sameynin asiga maku guursaday weli waxaa sii ahaanaa sideed haddaa wax baran jirta weli sii baro haddaa shaqaysan jirta weli sii shaqays haddaa qof wax qaqabta ahaan jiro weli waxaa adigahee qabsan jirta ha sii deynin because of waa lagu guursaday ha usii deynin ma fahante haddii lagu guursaday weli dantaada sii wadan kartaa marka markuu arkay inaad dantiisa dhan usoo deysay oo asaga uun aakhiri adduun kasoo dhigatay ofcourse qofku ku nacay uu kaa danaysanaa so just fikir ahaanteeda maxaa dhahayna nimanka gursanaysaana ka taxadira gabdho maxaa isaga ayaa mas-uul ka ah asagaa maso qof mas-uul iga noqon karaa well waalidkeega mas-uul way iga yihiin laakiin qof aan shala isbarana hadduu mas-uul iga yaha biri markuu iga taga marka haddaan iska dhaadhacsiiyo qofka magaciisa muxuu ahaa idhahaye asagaa mas-uul ka ah ballamise ya okay magacaagu waa mirqay magacaagu waa mirqay wax walba ninaa kaa mas-uulah marka ay dhahays okay waxaan dhaha okay ninkaana iga mas-uul eh asagaan isku haleena beri wuu iga tagay yaa iga mas-uul eh waa iga su-aale beri markuu ku furuu kaa danaystay yaa kaa mas-uul eh
waa inaadi mas-uuliyadda is saartaa. Culaaskaaga oo dhan qof inaad saartidaaba qalad ehba. Markii lagu gursado xida okay waa ninkaaga taxad calashaan xushmey dad isla tishta naqa dad nolosha inay heerka gaaraan rabaan naqda, laakiin ha iskaraa dhicina asaga kaa mas-uula, because asaga hooyada aabbaha ma aha. Shal uu imaaday maantan buu kaa tagaaya ama beri uu kaa tagaaya. Marka inaa nina kaa mas-uule boqolkii boqol iskaraa dhacsiisidaaba ila habooneen ba aniga. Caruurtiisu mas-uulka noqon kara se nina qof naag ka mas-uul igu sheegi kartaa, because caruurtiisu dayacan u ka daneysanayo naagu shalay barti karaa caayaay. Qofkaasaa marka waxaa leedahay inaa aniga calashan qof dhan mas-uuliyadiisu iska saaro, qof caruurtiisa mas-uul ka noqonaaso qof dhan mas-uuliyadiisu qaadi karaa. So gabdho iska daa jixin jixaan, maamuliyiina ka barta inaa rag la socotaan kana socotaan. So naya adiga haddaad waalantaa ragga naga hooda cadiga ha ka haleynin urtayahe islan thanks abayo ama boo waxaa tahay well ani urtuurtumi ihiyo gurigeyga wax barfuun saarnaadan ogeenba labo fikirkeegi facebookgeygan ku jira wax adiga meeshan ku keenaanba ogeenba saddex waxaa ku saare well siciid adiga wax inoo sheegday iyagan way ku akhrisanayaane maamuliin xitaa caawa kusoo booqaday. Well, I don't know, maamuliin hadda ku jirto. I don't think so inay maamuliin ku jirto. Like maamuliin waxaa leeyahay tala yar aan ku siiyo. Gabdhaha bar fiiriya. Qofba wuxuu kaaga khibrad badan inaad ka baratid way fiican tahay. Hadda maamuliin inta inaga weyntaha way inaga khibrad badan tahay. Qofba qofku ka weyn yahay adduunkan wuu kaga soo khibrad badnaade. Dadka khibradaha fiican leh inaan wax ka barano waa, laakiin maamuliin khibradeeda aan dhaho maamuliin khibradeeda gabdhahee waxay baraysa gabdha yaryaro hadda waxaa jira indhaa usoo baxaayo oo aan noloshu waxba ka ogeyn hooyada waa ognaha dee faamilka reerkeena waalidkeena soomaaliya inooma sheegayaan calashaan waxa inaga wax nolosheena imaan karo sida waxaas waxaas hadee dhacaan saas ila tahay calashaan khibradooda waalidiinteena soomaaliya dhib waxay ku dhigeen ilmahooda lama sheergarayaan ama lama wadaagaan wixii iyaga ay cashir ka soo barteen hooyo ani markaan da-daadi jiray hadda kahor saasaasa igu dhacay waxaasaana ka bartay bal adiga hadda da-deeda ku jirtaaye bal taxadir fiiriya jaa gabadha waxay ogaanaysaa hooyadeed wixii ku dhaca markay da-deeda ahayd hadda way ka taxadiraysa laakiin waalidkeena soomaaliya saas ma sameyno caruurteeni waxa anagii wax kasoo baranay uma sheegno waa ceebe meena la tahay ma oge maxaa lahaaye marka maamuliyiin dadkaasi waxay baraysaa gabdhahaas aan jaaniska u helin inay hooyadood wax soo baraan wax usoo sheegaan jaaniska aan u helinay maamuliyiin wax barosaa maamuliyiin waxay leedahay gabdho aad adkaada waana ku raacsanahay gabdho ragaa isku haleenina waa ku raacsanahay gabdho wax qabsada oo ragaa u joojina waa ku raacsanahay medical su-aashan tan hadda idin sheega waxaad waxaan qalbiya najmu ahaanteeda u aaminsanaha waa niyad ahaanteedan u aaminsanahay waxaa taasoo ah goormay la gursan karaa goormay guur ku haboon tahay inaad guursatid sababta u gursanaysid maxay tahay guurka maa loo gursadaa ma u gursanaysaa mase wax adi kaasoo go-on ma guur nuucee rabtaa guurka kahor maxaa qabasho kaaga baahan weli su-aalahaas qof isweydiiyey gabdhahan ama raggoo idinka qof su-aalahaas isweydiiyey ma jiraan wiilasha gabdhaha caanaa iska xishooda walaal oo okay waxbaa ku mashquulin waxbaa baa waqtiisan kaa luminin iisoo sheeg wiilasha su-aale waxaase su-aal qof isweydiiyey midinku jiraa calasa idinka idin weydiinaa qof intuusan guursan ka hor isweydiiye ma jirtaa sababta u guursanaysa maxaa tahay guurka muhiimadda u rabtid maxaa tahay guurka maxaa kaaga imaan kara goormay guur u diyaar u tahay sababta u guursanaysa maxaa tahay qof isweydiiye ma idinku jiraa qof intaad waxa su-aal isweydiiye ma idinku jiraa I don't think so because soomaalidu waxaa arkay saxa u guursan reer hebela reer hebel ii keenta qof hebel aa guursan anna waa guursanaa qof hebel suu sameeyey ama noloshiisa u samaystay inaad samaysid kuma khasbanid qof hebel markuu bidix ka buux adiga midigaa ka bixi kartaa qof hebel markuu cirki aada adiga dhulkaa joogi kartaa noloshiina saasay ku fiican tahay dadka markay wax kala duduban sameeyaan soomaalin dhibka inaysta waxay tahay dadka o dhan wax isku mid inay sameeyaanay rabaan qof walbo inuu madaxweyne noqdo kursigaas karu rabaa waa waxaan ahnay marka guur goormay diyaar u tahay najim ahaanteeda ani waxaan aaminsanay gabar inay guursato markay nolosheeda waxay rabta qabato horta
نلاشاد نحرق قبلها ويكلها مدوين دد دد بحاجرة نلاشاد وحي خبر روان حتى أنا وغير أو والله أذكر ويل أصحاب لنا وحيودة وحان ده هي جامعة محارت هاي كبرتيد عودة جامعة سكراف نلاشاد وحان ربي وحان إنا نقض ربو أم بأغين بأ والله دي لو حق أم لينا متخانتا إنتو إسكاك فتما أو حان ده واحد جامعة كبرنيس أك إنا كبرتيد رتيد موغير ماي أو حان قبسيتيد مستقبل كذا نقطيد مرد ماي مركز هذا وح وقفت موسى وح مجر ما دعي كره خوف إنه ليش يسوي حروب إنه قفص وين مجر أي قدر هذا then قبلا you know أركدت بدن وساس ولا هاي كرسي مركز أنا ديل كرنكي ولا هاي أرك قويل حوله هاي weakness كي وحواي إنه ليش يسوي حرب ما أخاني you know واو مركز دتك سو بدن هرتز إنك إنك جيران هذا إنه ليش يسوي حرب أنا أقولنا جيران أنا respect that لكن دتك حنك هذا لا إنه ليش يسوي يروان إيه قاتان علشان إيه نقطان إيه نروى كورك كار وحارتينا نقطة هذا تيم قرحيرة هذا شاخ ربت هذا إيه إنا أخون سرقارتي دارت هذا إنا وحبرت أما ضد وحبرت مر كار هذا هم جاي جار كدي بده أنا جبر إني لاتن إيشان صن لاتن يتدوس إنك جوستا وقواب أنا قصام أنا جو حبي هانتي أنا جبر إني شان يتمان إيدو ير أفرد تمان صغير إيه إن ما نقول سيدنا أرتي إلا خلدم والله because عنو قارم عنو قاعد كرا عنو قارم مسؤوليت قاعد كرا because أساو الصخيرة وقف كاسو أقل جيس وسنكرين قف كأقل جيس وبحسمة أمر كلاتين قاري على سندت كيس إيز الشاق إيجو يرير وايل أنا حاوى قوى جور لاتيني إذا وصلنا إيه لاتيني جديد لاتيني شنو حكى رأي كورسته seriously so قبل وين تاني تسك قاري سين سوا رجعن وال سوا لمي Allah be warkan ina enjoy jiwa because biye yodon way dama inta jikada tagana marebe marka dar alson numpa shakte bro wa luqadas ina e barta way ugaas luq iyo sagale barbal war badaniga adiga waxa aan baareenaya habar لاتن سدحنين او كل دوان سو اركتين انا ده هذا قبل هاي يرير عن ولي وح اركينين حيسكا الالس بيكاس ايه ده نالش وحكا صابرت ايه ده اركتين فوداد كادو حيكا هلايين ايه ده اركتين نالش هذي وحكا هلاوة ايه ده اركتين قبرني ما ده دي اقلي يعني لو عليني هاد قبل بدن وعلينا سام رقوا ده وحسك قرار سنتهين او اوغا هاي رقين اوغو بدن فيري وح اركس رقنا او صوماليات وهذا نلاش حتى ما جان كسي وذا ما عرفت رك سومالد والله ما دمينا thank you إن أنت مسكحت النظيف إيدك تام بيكس وحاس سؤال أنا قلبي كجيران عن هذا المركو إيه هاي مضحون وإيو بديم فهمتي هذا نبي امتحان عليه واسكس سحنا أنا ضد وحش يعني أنا أقل حنا وجيران بيكس you know أنا بحش كلام يستروني بهذا وحقه وشي رواي قبصني ب مرك محلهاي وسي بحايا انتي ني سؤال ام وحربتيني ودي سلوخي وصدر مرول بو مسجدن وكسو جبابا محلهاي هدارتين فيديوهاش انت سي بداوتان يوتيوب كي نجم فياس كو قرا ويدين صبحايا فيديوهاش اما ابديت كي هوسو بار وحا اركيسا فيديو ما نورد اكيغا هدلا قبلها سوماليات والدين تدبكي اسكو هايان because والدين دين سوماليات قبيلشود وحي اقبتان قبلهود وما قبتان ساستان قبلها واحد دريالو الى مركي وايل نقضان دريالكو هاي ومر والبقرب تاغنو نحرستك بضان واقبلو هدان قبلونين هقور سدان حنا بلا بلا محالا هاي يسوشا ان شاء الله اسكور هنانا بيج كي امر ول بك جرتان سو خير بدن ده دمان و السلام عليكم باي